haddii aad tahay muslim laguuma ogola inaad yeelato milkiyadda tendo jiheeyo qiblo ama aad haysato cunto dheeri ah ama aad yeelato lambar whatsapp cunidda quraacda ka hor soo bixidda qoraxdu waa dembi haddii aadan cabin sigaarka waa dembi kale haddii aadan cabin qamrada iyaduna waa dembi kale haddii aad ku oydo ama ku baroorato goobaha dadweynaha marka ay geeriyoodaan labadaada waalid shaki la'aan waxa aad u geli doontaa xabsiga kuwani ma aha xeerarka adduun mala awaal ah oo ku jira filim ama masraxiyad balse waa waaqica iyo xaqiiqada ay ku nool yihiin 10 milyan oo muslimiin ah oo ku nool shiinaha 1 milyan oo ka mid ah xukuumadda shiinaha ayay u xiran yihiin weliba lama yaqaan ilaa inta ay xirnaan doonaan loomana soo jeedin wax eed ah haddaba maxaa ka dhex socda jamhuuriyadda shuuciga galbeedka fog ee shiinaha wadnaha gobolka Xinjiang oo ay ku nool yihiin qiyaastii 10 milyan oo muslimiin ah oo ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ee Igor ayaa dabool qaadaya cidda ka dambeysa dhibaatada haysata muslimiinta. Shan Shuanggo waa ninka iska leh aragtida xeryaha afduubka oo ku yaala gobolkaas, waana xubin sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga. Xinjiang ayaa loo dhiibay xilka maamulka gobolka kadibna waxa uu kaadirka xisbiga shuuciga ah ee talada haya u diray tuulooyinka dadka Igor, waxa uuna baro dadka lagu baara dhigay meel walba oo ka tirsan gobolka. Waxa uu xiray masaajiddii, waxa uu isku keenay dheecaano niyulik aysiid ah oo uu ka qaaday dadkaas iyo calaamadaha aragga indhaha ee dadka deegaanka Igor. Waxa uu meel walba oo ay joogaan Igorku ku xiray ama ku rakibay kaamirooyinka la socoshada oo duubaya muuqaallo. Waxa uu si faahfaahsan u furtay dhammaan waxa ku jira qalabka ay sitaan ee dijitaalka ah. Intaas oo dhan waxaa ka sii xun, waxa uu dhisay golayaal hanuunin oo loogu yeeray dib soo celinta wacyigelinta, kuwaas oo ay hadda ku jiraan qiyaastii 1 milyan oo qof oo ka mid a muslimiinta laga tirada badan yahay ee Igor. Xukuumadda shiinuhu waxa ay ku sheegtay golayaashaas hanuuninta isbitaallo maxaabiista ku jirtana waxa ay u taqaanaa bukaan ay waajib tahay in maskaxdooda laga dhaqo fayraska diimeed sida ay ku sheegtay, iyo dibi soo celinta wadaniyayntooda iyo ilbixintooda siyaasad ahaan. Waxaa lagu qasbayaa inay tuuraan oo ay ka tagaan Islaamka, isla markaana qaataan caqiidada shuuciyadda ayna ku celceliyaan halkudhigyada xisbiga shuuciga. Waxay nagu qasbayaan inaan daawanno filimo ammaanaya madaxweynaha iyo xisbiga shuuciga. Waxay noo sheegeen inuusan jirin wax la yidhaahdo diin, isla markaana uusan jirin ilaah. Maxaabiistu waxa ay ku jiraan xabsi keligood ah muddo dheer, waxaana loola dhaqmayaa si xun oo ciqaab iyo dhaqan xumayn leh. Qaybta aadka u sii xun ee sheekadu waa dhiman tahay. Waxaa jira hanjabaad sheegaysa inuu dhici karo xasuuq iyo dabargoyn guud, sidaasna waxaa si cad u sheegay xukuumadda Shiinaha iyada oo ku daabacday wargeyska Global Times oo dowladdu leedahay. Waxaa suuragal noo ah in aan kaashanno dhammaan tallaabooyinka xaqiijinaya deganaashaha Shiinaha ilaa heer uu imaan karo dilwadareed, xasuuquna waa arrin aan fogeyn. Balse maxaa si gaar ah loogu bartilmaameedsaday haybta Igor? Asal ahaan, isirka Igorku waxa uu ka soo jeedaa shacabka Turkiga, waxa ayna 5-40% ka yihiin dadka deegaanka gobolka Xinjiang oo loo aqoon jiray horraantii qarnigii 20aad Turkistaanta bari, xilligaas oo ay Igorku ku dhawaaqeen madax bannaanidooda muddo gaaban ka hor intii aan gobolku u gacan gelin shuuciyadda Shiinaha sanadkii 1949-kii, iyada oo magacii gobolkuna isu rogay Xinjiang laga soo bilaabo. Xilligaasna waxaa gobolkani ku jiray gacan bir ah iyo ilaalo adag, iyada oo Shiinuhu cabsi ka qabay dib u soo noqoshada isku dayga madax bannaani doonka, taas oo dadka Igorku weli ku taamayo. Masawirka madaxweynaha Shiinaha ayaa meel walba oo ka tirsan gobolka la suray, isaga oo u dhigan astaanta ummadda Shiinaha iyo ilaaliyaheeda, sida ay sheegtay majalada Foreign Policy ee Mareykanku. Taasna waxaa looga gol leeyahay si loo soo celiyo soo noolaynta astaamihii qof caabudka oo la dhintay asaasihii jamhuuriyadda shuuciga ah ee Shiinaha. Haddaba si loo xaqiijiyo ujeedadaas, Shiinuhu ma waxa uu dilayaa qof walba oo diida inuu u sujuudo hogaamiyihiisii?